banaanbaxani waxa ujeedadiisu tahay in lagu taageero waalidiinta caruurta la kala yiraahdo Amaal Maxamed Khaliif Amaal Khaliif عبد الناصر خليف iyo عبد الناصر خليف أمال خليف iyo محمد خليف عرفتاسي waxaa laga qaatay 3 أكتوبر ayaa laga qaatay سبتمبر ayaa laga qaatay 3 سبتمبر ayaa laga qaatay gurigooda waxaan hadda ay ku sugan yihiin gacan aan markaasi dhalin maana community-ga Soomaalida oo ku dhaqan magaalada London gaar ahaan Wembley ilaa waxaan ka rajaynaynaa inay gacanteena noogu soo celiyaan caruurteena in sha Allah tacaala waxaan meeshan aanta u imid shuhuul oo bini'aadnimo iyo caruurteena oo nagala qaatay marka waxaan codsanaynaa aan socialka iyo wadanka dowladanka codsanaynaa inay caruurteena inoo soo celiyaan familigooda masoo hooyadood iyo aabood dhammaantoodba loogu soo celiyo waan usoo ducaynaynaa in sha Allah asalaamu calaykum halkan شهر جينا عروتين أن لقى قاتي أن هذه هذا بكر بيس ما إلى أن هنك برينا أيوة أن نبغى قبى والدين تود أن نبغى قبى إن لا يسكت سعرية وحنا لنا هاي أولاد أن يركب وحنا لقى استاسي حق درة حد والد كذا تلو دي ده لا يي لا يين الماء هذا رضا ده جو دار المهم أن لقى قاتي والدين ما هذا لا يندوس شو السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad iyo aad baan waxii maayay dadka waalidiinta ah ilmuhooda la haysto istiin layaga u dacwoon oo ilmuhooda dabeer daayo in la iska dhaga tirayo min waxay caadeenoo tahay inaan la kala jecayn soomaalida ilmuhooda qiimuhu ku fadhiin marka dadka soomaaliyeed oo isku duubnaaya ilmihii loo gurmada wixii haloo durutii gandaagoodu waa ka beeltoonaya marka fadlan waa in mudaaradyo la isu garab istaago waa in ciyaalka muslimka ee hadda baraasidkii madowga la siiyey ana oo ilmaha eedadood ah iyo waarti gabadha hooyadno ilmaha hooyadood waatanaa way taagan tahay waxaan ka murugaysanaa ilmaha iyaga shoosho xoogba ku haystaan hana siiyaan hanoo soo daayaan haddaa waaridkiin hay haddaa waaridka ay u diidaan anka annagoo waarid eedooynaa joogna habreeraha jooga kulli inala wada siiyo shooshanka ka codsanaynaa kowsalkan ka codsanaynaa inay ilmeena noo siiyaan ilmaha hooyadoodna waatanaa way iska murugaysan tahay marka ilmeena inala siiyaan leenaha ka codsanaynaa kowsalka iyo barantiga aan hortaaganahay sifi centerka maantato بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو عفاميلي جو المها وحنا بعهنا إلمي يعني ما أنتوا حبيه أنا بس وصار يعني ليش أقول تاجن هاي I'm Councillor Ruth Moore, I'm the Cabinet Member for Children and Young People in Brent. We've had a demonstration here this morning and carrying on into the afternoon. And I can understand that people in the Smile community are feeling very concerned about children being taken from their families. I'd like to say that it's only in extreme circumstances that we recommend that children are taken away from their families immediately, and it would then be for the police or the court to take that action. If we can work with the family to keep the children at home and support the parents, that's what we will do as a first resort. But at the end of the day, the needs of the children to be safe are paramount, so we have to make sure that their safety is ensured. waxaan rabnaa in caruurteena la soo celiyo anigoo ah ilmaha ayeedood amise xaaji cabdulaahi waa waxaan ka rajaynayaa inta dhibna dhibkeena ilaahay ka wada qaado asalaamu calaykum anigu waa mahdi waxaan rajaynaynaa in ilaahay noogu soo celiyo ilmaasna ka qaatay oo ilaa hadda wax oo aan dhihi karno la kaga qaadan karaa si jirin marka insha allah dirsan waa تجف على الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته